haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gambeel ku furo daawo warkii ugu dambeeyey dowladda federaalka soomaaliya madaxweynaha ay u wataan galmudug ayaa waxaa la leeyahay malaayiinta doolar ay ku bixinayaan inay halkaasi ku khasaari doonaan waxaana macquul ah in halkaasi lagu guuleysta si kastaba ahaatee xog cusub iyo xog aruurin la sameeyey ayaa waxaa la sheegayaa in finla soomaaliya halkaas ku buri doonto farmaajo iyo kheyre ninka ay wataan doorashada galmudug oo ay dhici karto in looga adkaado dowladda dhexe magaalada dhuusamareeb ayaa waxaa ka soconaya loolan xooggan oo siyaasadeed kaasoo looga soo horjeedo dowladda federaalk soomaaliya oo ay hogaamiyaha ra-iisul wasaare kheyr iyo madaxweyne farmaajo islamarkaasina qoorqoor ay wataan malaayiin doolar ay ku bixi rabaan iyadoo ay wataan musharax ay la doonayaan inuu kusoo baxo doorashada xafiiska madaxtooyada galmudug islamarkaasina ay doonaan in siday rabaan u sameeyaan fila soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay muujisay xul een xusulduubkii ay ugu jirtay inay kaalin muuqata ku yeelato maamulka cusub ee lagu wado in loo yagleelo bulshada reer galmudug xilli eedeymaha loo jeedinayo ay kusoo aadayaan faragelinta qaawan ay maamulka ku hayso oo ay noqdeen kuwa isa soo taraya islamarkaasina si weyn ay dowladda fila soomaaliya aada u faragelisay islamarkaasina ay doonayso cid waliba inay u hanjabto maadaama xildhibaanada cusub la leeyahay way u hanjabayaan haddii aad dooro waaysaan qoorqoor islamarkaasina muqdisho hadday aad timaadaan waxaa la leeyahay ammaankiina halis ayuu ku jiraa si kastaba ha ahaatee digniin culus ayay u jeedinayaan xildhibaanada cusub fila soomaaliya ayaa waxay wadataa axmed cabdi kaariya qoorqoor iyadoona muruq iyo maal badanba ku bixinaysa sidii uu ninkaas ugu guulaysan lahaa jagada madaxweynaha iyo madaxweynaha soo socda ee maamulka galmudug islamarkaasina ay doonayso nin ayaga adeecsan ama nacamley u ah inuu halkaas soo fadhiisto wakiilada matalaya siyaasiyiinta xisbiyada kumeel gaarka ee dalka ka jira ayaa waxaa magaalada dhuusamareeb ka wadaan kulamo liddi ku ah dadaalada ay shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya ugu cadaadinayaan xildhibaanada baarlamaanka galmudug sidii ay u soo dooran lahaayeen musharaxiinta ay gadaal ka taagan yihiin dowladda soomaaliya islamarkaasina dhallinyarada u shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha ee jooga dhuusamareeb ayaa iminka waxaa la leeyahay cadaadis xooggan iyo digniino ay ku hayaan xildhibaanada cusub kulamadan ayaa waxaa qayb ka ah kuwa kale oo odayaasha dhaqanka ka wadaan xarunta maamulka galmudug ee magaalada dhuusamareeb odayaashan ayaana moodaa inay kusoo baraarugeen faragelinta qaawan ee baahsan ay wiiqday dhismaha maamulka galmudug islamarkaasina dowladda soomaaliya ay ku hayso siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobollada dhexe ayaa wada abaabulka dhan ah musharaxa laga soo abaabulay fila soomaaliya loona wado madaxtooyada galmudug kadib markii ay arkeen sida aanay dowladda federaalka soomaaliya dhexdhexaad uga ahayn doorashada markii ugu horreysay lagu qabanayo dhuusamareeb islamarkaasina dowladda ay waddo xaglin ah dhanka ninka ay rabto islamarkaasina cadaalad ay ka wadin odayaashaasi ayaa iminka kusoo baraarugay inaysan dowladda federaalka soomaaliya ahayn mid dhexdhexaada islamarkaasina ay doonayaan ninka ayga jeebka ay ku wataan inta badan odayaasha dhaqanka galmudug ayaa waxaa muuqda kuwa kasoo horjeedo gacan bidixaynta lagu hayo in la dhiso galmudug la wada leeyahay sida lasoo warinayo waxay xildhibaanada ku qancinayaan in la badbaadiyo galmudug islamarkaasina aysan dheg jalaq u siinin digniinta ay u jeedinayaan dhallinyarada xafiiska ra-iisul wasaare kheyre ka shaqeeya odayaasha dhaqanka galmudug ayaa mar sii horreysay waxay madaxda qaranka ku dhaliileen inaynan ahayn kuwa damqanaya dheg xumida xargaha goosatay ee kasoo yeeraysa magaalada dhuusamareeb islamarkaasina aysan jixinjixaynin nabadoon uu ka mid yahay nabadoon maxamed xaashi ayaa waxay ka digeen in galmudug ay marto waddadii saddexda iyo tobanka bilood ka hor martay doorashadii koonfur galbeed taasoo lagu soo doortay madaxweynaha iminka hadda shaqeeya ee fila soomaali u nacamlaya sida warbixinta lagu sheegay waa lafta garayne islamarkaasina halkaasi dad badan lagu xasuuqay kadibna ninkaasi lasoo taagay ahlu sunnada gobollada dhexe ka dhisan oo muddooyinkiiba ay ishayeen fila soomaaliya ayaa toddobaadkii bilowday barnaamij ay gacan saar kula yeelanayso dhinacyada hardanka culus kula jirta dowladda dhexe waxaana hadafkeedu lagu sheegay sidii jaanta dowladda loogu reebi lahaa jidka lagu gaarayo xafiiska madaxtooyada galmudug islamarkaasina la dhiso galmudug la wada leeyahay arbacadii ayaa waxaa magaalada dhuusamareeb ku midoobay musharaxiinta kale ah cabdulaahi wehliye faarax cabdiraxmaan maxamed xuseen odawaa iyo kamaal daahir kuutaale oo kadib markii ay xaqiiqsadeen in fila soomaaliya ay ka go'an tahay
inuu doorashada ku soo baxo qorqor isla markaasina xog iyo maalba ay ku bixiyaan sidii halkaasii uu qorqor u soo bixi lahaa. Waxaa xusid mudan haweenka galmudug oo ka caraysan in aanan baarlamaanka galmudug laga siinin qoontadii haweenka ee ahayd 30% ayaa qayb ka yihiin qorshaha lagu doonayo in lagu curyaamiyo damaca filla Soomaaliya iyo musharax iyo musharaxeedaba, iyadoo aad arki karto sida ay dowladda Soomaaliya ugu dhex milantay geedi socodka doorashada galmudug. Ayaa waxaa dhanka kale dirifkii karin culayska muuqda kaga soo wajahan yahay dhinacyada aan ka aragtida ahayn ee siyaasadda dalka. Marka si dhow u daraasayso dagaalka siyaasadeed ee ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo dhinacyada kala duwan ee ku lugta leh ayaa bayaansan karta in loolanka ay dhici karto in looga adkaado dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina gabay ahaan lagu jibiyo. Si kastaba ha ahaatee, bulshada reer galmudug iyo beesha caalamka ayaa doorkooda uu ku soo ururay inay dhinaca uun ka daawadaan waxa ka socda Dhuusamareeb, ayaa dhanka kale la dhacsan yihiin in hardanka iyo dowladdu ay ka ogtay xarunta gobolka galmudug, sidoo kalena waxaa la dhihi karaa waa kuwa ku taamaya inaysan natiijada doorashadu noqon mid rabitaan gelisa aqalka dalka looga taliya ee filla Soomaaliya. Isku soo wada duuba, waxaa macquul ah in halkaasi loogu guuleysto filla Soomaaliya maadaama dadkii kale ee kasoo horjeeday isbahaysteen. Dhinaca kale, 3 musharax oo loo saadaalinayo inay noqdaan guddoonka baarlamaanka galmudug isla markaasina qaarkood laga yaabo inay filla Soomaali gacansaari leeyihiin, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug waxaa caawa ka socda olole xooggan oo wadaan qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka maamulka galmudug iyo labadiisa xigeen isla markaasina halkaasi shirar gooni gooni ah ka wada. Musharaxiinta qaar ayaa caawa helaya taageerada iyo ballanqaadyadii xildhibaanada codadkooda lagu kala baxay, iyo halka musharaxiinta qaarna ay quusteen kadib markii ogaadeen in xildhibaanada aysan cod ka heli doonin isla markaasina gaashaanka loo daruuray. 3 ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiyaha iyo labadiisa xigeen, ayaa wada ololaha ugu xooggan ee doorashada biri la filayo inay dhacdo, maadaama caawa Dhuusamareeb aanan laga jiifanin isla markaasina la leeyahay xaaladdu waa shir ka bax oo shirgal oo nin la heshiin ninna ka bax isla markaasina aad u kacsan tahay maadaama birinta la qabanayo guddoomiyaha baarlamaanka cusub. Musharaxiintan ayaa si weyn loo saadaalinayaa in ay ku soo bixi doonaan guddoonka cusub ee baarlamaanka galmudug, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku xigeen. Xilka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa aad loogu saadaalinayaa inuu ku soo bixi doono Dr. Maxamed Nuur Gacal, halka guddoomiye ku xigeenka koowaad loo saadaalinayo Cabdullaahi Xirsi Maxamed. Guddoomiye ku xigeenka labaad ayaa isna loo saadaalinayaa xildhibaan Maxamed Axmed Macalin, isla markaasina inta badan la ogsoon yahay inay filla Soomaaliya wadata. Sida aan wararka ku helayno, xaqiiqda ah 3 musharax ayaa la sheegayaa inay isbahaysi hoose la leeyihiin, dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale wararka ay sheegayaan in musharaxiinta ay xiriir dhow la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa aad u kacsan maadaama doorasho xasaasi ah ee biri ay ka socoto, isla markaasina 90% la oran karo in halkaasi lagu kala baxayo ama dowladda federaalka Soomaaliya looga adkaanayo. Si kastaba ha ahaatee, wararka ugu waaweyn beridda isla markaasina ummadda Soomaaliyeed mucaarad iyo siyaasi bay dhegta u taagayaan loolanka malaayiinka dollar ee ku bixinayaan filla Soomaaliya, taas oo micnaheeda tahay haddii filla Soomaaliya looga adkaado galmudug, in rajada filla Soomaaliya ee 2021 bilowgeeda ay ka hayaamayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre ayaa loo saadaalinayaa. Haddii laakiin madaxweyne Farmaajo iyo Khayre ay ku guuleystaan inta badan madaxweynaha galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka galmudug ay ku guuleystaan, waxaa la leeyahay rajada kursiga filla Soomaaliya ee 2021 waa ay sahlan tahay 80% inay ku soo laabtaan Khayre iyo Farmaajo. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan nala joog.
هذا دورتان هذا مقال لنا بتكيني وايو بابورت هو وين يتجعل كجلي جد الحراي مجرى والله ثم والله والله ثم والله.